kuwa ilaahay hilmaama markay xaalado ku jiraan oo marka iyaga isu muuqmuuqdo oo keliya iyo waxoogaa damac ku jijira iyo keliya fiirinayo aan fiirinayn saasoo kale ha noqonina shacbigana waxaa saaran iyagana inay khayrka ka qayb qaataan oo ilaahay wuxuu leeyahy waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar waxaa kaloo maanta aad arkaysaan bishaaro ah oo baaqaan si wada jira u jeedinaya intii isheli kartay ee culimmada soomaaliyeed ee beledkan joogtay ah hal qol culimmo ma wada qaado laakiin haddana markii oo dhibaato ay jirto ama meel ay gubato qof walba meesha uu joogo ayuu ka soo dhaqaaqaa si dabkaas loo damiyo culimmadan maanta meesha isugu imaatay waxay dabdamis u yihiin fidno soomaaliyeed oo waddanka dib u celisa inay ka digaan oy dhahaan intii xamar joogteen isheli karnay ayaa annagoo aan wakhti dheer sii qaadanin isku soo baxnay si aan baaqaa nabadeed aan ummadda soomaaliyeed u gaarsiino gobollada soomaaliyeedna saasoo kale culimmada joogta waxaan ugu baaqaynaa ayagana sidaasoo kale intay isu ururiyaan inay bulshada wacyigeliyaan bulshada u sheegaan in la sameeyo ra'yi caam guud oo soomaaliyeed oo saacidaaya ama kaalmaynaaya ummaddu inay nabad hesho in hor loo socdo in la iswalaashado wixii dhibaato ah ee jirana dad akhyaara inay galaan oy xalliyaan nebi wuxuu yihi sallallahu calayhi wasallam man lam yahtama biamri almuslimiina falaysa minhum qofkii aan arrimaha muslimiinta aan iska xilsaarin ayaga kama mid aha marka ihtimaamkan iyo waxa na gubaya ee na soo bixiyey wuxuu yahay yacani dareenka aan dareemayno ummaddeennu xaaladda ay ku sugan tahay gudaha dadka ku dhibaataysan bannaanka dadka naga jira oo caruurtoodii ay halis ku jiraan tarbiyadoodii iyo diintoodii oo jeclaan lahaa waddanka oo dega inay dib ugu soo noqdaan si ay dhaqankoodii iyo islaamnimadooda isu xoojiyaan kuwa gudaha ku jira oo jeclaan lahaa inay shaqaystaan oo ay nabad ay helaan oo waddanku isu furfurmo oo nolol wanaagsan waddankeen uu ka abuurmo sidii lagu heli lahaa khilaafaadka oo meesha laga bixiyo ayaa loo baahan yahay nabigu wuxuu tilmaamay sal allahu calayh wasalam salaadda iyo soonka iyo sadaqada waxaa ka fadli badan dadka oo la heshiisiiyo alaa unabbi'ukum biafdala min darajati salaati wasiyaami wasadaqa qaaluu balaa yaa rasuula allah qaala islaaxu daati lbayn fa ina fasaada daati lbayn hiya alxaaliqa laa aquulu annaha taxliqu shacra walaakinaha taxliqu diin nabigu saas ayuu ina leeyahay marka waan cibaado ayaan usoo baxnay musaalaxada iyo baaqa khayrka laga sheekaynaayo waa cibaado aan jecelnahay inaan ka faa'iidaysano qof walba oo soomaaliyeed oo baaqan uu soo gaarana inuu noqdo sidii lagu tilmaamay xadiiskiina oo ahaa miftaaxan lilkhayr khayrka inuu furo miqlaaqan lishar shartana inuu xiro taasaan adduun iyo aakharana ku libaanaynaa waa mahadsantihiin waxaan idinku bishaaraynaa insha allahu tacaala mustaqbalka soo socdana culimmaduna inay saas u garab taagan tahay ummadda soomaaliyeed si horumar u gaari lahayd inta maqanna loo raadin lahaa marka qaybaha kala duwan ee bulshada kulligood waxaan ugu baaqaynaa midnimo culimmada ayaana bilaabaysa midnimadaasoo aragti haddii luu kala duwanaada xataa maslaxada guud ee waddanka ayaa loo midoobayaa waa mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullah